isuduwaha diinta awqaafta ee gobolka saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil ayaa sharaxaad ka bixiyay inuu sheegay inuu faafinayo diinta kiristanka waxaana uu beeniyay inuu ninkaasi ahaa nin suxufiya balse uu sheegay ninkaasi inuu ahaa nin ganacsada amaba dalka ku soo galay inuu ganacsanayo kana ganacsanayo milixda iyo waxyaabaha la halmaala isuduwaha diinta awqaafta oo arrimahaasi ka hadlayana waxa ka mid ah hadaladiisii arrinta golaha guurtidu ay shalayto baafiyeen shaaciyeen ee baraha bulshada iyo Soomaaliland iyo warbaahintood bisla dhexmarisay horta wax weey guurtidu sida ay u sheegeen waxba ka bedelan waxa jirtay muddo iminka laga joogo 2 bilood nin dhalashadiisu Mareykan tahay oo muddo sanad joogay wadanka ninka run ahaantii markii ugu horeysay wuxuu wadan ku soo galay sifo ganacsi ma ahayn suxufi waxa weey ganacsi ayuu wadan ku soo galay sifo sharci ku soo galay ninka waxa dabagal ku sameeyay aad u balaaran maamulka gobolka saaxil oo waxa weey barasaabka iyo waliis xogeey saad xogeeyaha gobolka run ahaantii nin aad u firfircoon ninkaas wuxuu faafinayay diinta kiristanka kitaabka halka yaala aan ilaahda buugga halka yaala waxa waa bible-kii oo Soomaali lagu turjumay xaqiiqi sarna waxa ku yaala kitaabka quduuska ninka markii in badan aanu dabagal ku sameeynay waxaan ogaanay inuu hawsha wado wasaaradii siisay ruqsadda ee ganacsiga ayay warbixin siiyeen gobolku warbixintii lagu celiyay markii ay cadaatay ninkaas hawshu wada inaanu qorshihii wadanka u yimahayn waxa weeye dib baa looga saaray wadanka wala tarxiilay buuggiina maadaama aan nahay wasaaradii diinta awqaafta waxa nagu wareejiyay maamulkii gobolka xoogii gobolka nagu wareejiyay mar hadaa diintii wanaag farisi iyo xumaan reebistii wadanka u qaabilsantiin waxa weey buuggi waa ka run ahaantiina waxa weeyaan waan la socodsiiyay wasiirka diinta awqaafta Sheekh Cabdullaahi Axmed wasiirku wuxuu yiri waa la shukr cala waajib waa shaqadii aad u igmanayd waana ku mahadsan tahay buuggiina saasan ku haynay waxa deedna dhacday muddo iminka laga joogo bil ayaa filayaa markii golaha guurtida qaybo kamid ay xoogaal noqoshada dalka ay gobolada dalku soo mareen bariga iyo galbeedka ay magaalada berbera yimaadeen maalinta waxaan joognay xafiiska barasaabka gobolka saaxil in buugana maalinta waan haynay waa maamihii ay nagu wareejeen maamulka gobolku deedna waxay codsadeen bilaana buugan warbixin ka siino saadarteed ana warbixinta bixiyay buugan iyo qaabka uu nagu soo galay iyo ninkii hawsha waday in buuga horta arrinkiisu noocaas ninkuna ma hayn suxufi qaab ganacsi wadan ku soo galay kulay inahaas ayaa inta aan ogahay horta kulay Soomaalida wax kuma ahmaada sixir uu ka dareeyay qofkuna kulay waxa marka loo sheego waxa wanaagsan inuu iska hubiyo run ahaantii idinku saxaafadahaan arrintaas waxa laga yaabaa marka la berberan suxufiyaha diinta fidinaya waxa idinku noqoto shaambad oo wariyaashii iyo suxufiyiintii dadka Soomaaliyeed dhammaad soo weydiinaya ninkaasi ma ahayn suxufi manu ahayn Somalilander nin wuxuu ajaaniba nin Mareykan buu ahaa sifo ganacsi buu ku soo galay markii hore wadanka Somaliland oo sharciyada loo siiyay waxa weey in lagu daalacmo qulubta ma ogin laakiin dahriga ayuu daalacana wuxuu sheegay inuu nin ganacsada yahay oo hawl milix iyo wax wado Cabdiraxmaan Maxamed Cige telefishinka caalamiga Sab TV magaalada xeebada Berbera adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida